mid kana ku idina rayan waxa jirta arooskii qarnigi ina dhigi rabtay maxaa baaji arooska sabab wala arooska saxaabaaji habeen dhawitan aad dhigaa wax maqlay somaan ha en wiilal Soomaali waxa ku soo dhirtay linkiga Instagram-ka ay waxaan ku dhayn xaflada u soo socna invitation kan suq warqada invitation ka tada ku tusa may dib mala shaashadan soo saareena shaashad soo saar invitation ka 27 ka oo bisho aha Zoya ay hagaajinaysay xitaa Zoyana waxa way already lacagta oo arooska ugu hagaajinaysay wax dhan waasiye ayda Natasha soo gaday waxay soo gaday een dharkii ay xiranayo oo shaashka markay oo todobada maxaa la ahaay shaashaarka everything anoo ayda masuul ka dhigtay because ayda waxa way qof oo arooska inta badan hagaajiso oo liba si style ah marka lacagta siinay waxa dhaabis inta si samay een sidoo kale hotel Red Sun Blue aku dhigan rabay oo yaani booking ka buuxay moving bigga soo qabsaday qorsha bu galay ya moving bigga soo qabsanay lacagta waa bay garan kulli maalinta bari waa arooska la dhaay oo qof walba dadka hafa invitation kisiibo oo dhar soo gateen oo igu tashanayeen bari waa la dhaay oo yaani dhibaato dhacday kadibna si waxay dhaano yaani aniga meel oo Soomaali isku imaanayaan oo hadan la soo dhaartay abaymatiga kirix maanay arkin and even aroos digan in dadkayga invite gareeyna dadkaas dhan naga cancel and hadan ee Kenyaana invite gareeyna ani adiga ayaga enjoy gareeyna marka waxa ku dhahay family kaaga bis invite gareey okay no problem aan dhahay marka family kayga waxa ku jireen hooyaday daday wacdaa jireen oo saxiiba ayada la ah iyo dad family kale ah dad ree abtiyala yaani dadkaas dhan maba ka soo qayb galayaan u dhah only habarta adigu dhashay iyo labada adigu anigaana ma yadaa ana almost lacag oo $15,000 gaaraysa baxayso macnaheedu yaani meesha waxa kaaga cad game kala dadkaada bis haday ka soo qayb galayaan dadkayga soo qayb galayaan wax dhan aan ka saarin dad islaameen horta banaanka waa ka reebi kara like family key kuma reebi karo sina family wuxuu u yaqaan labada adiga ku dhashay bisu family u yaqaanaa ma taba tuu sheega tirim you know ay way isla way isla aniga ari afgaar ka ballay ma jeedi waa jif karnaa fiiri ma ku sheega ay marka saas adey dhibaato ugu weyn meesha ka dhacda marka anuu waxa ku fikirayo iimaanka la adduunka lacag la jecel yahay hada arooska baajis meeshas oo yaraan adirayaan